تبدأ بقصوى يا دان نرجع تهاي كبرت الله قبل صهور قليلية كهلا يوم ما قرر يسوي حس كهيدة وبحوا كلها. تمدي إني كده إذا متكها إيه ساد طبعا بصور عارم أيه وعارسينا وعارسينا عليه أصلاً ده أدو مركب أدو وحي بقى عن توهية أطلعها أنا وأدو كذي. إيه هرنا واريجي دوشة جو فليجو إسوع حتى عصر رأي بوانا كلا قبطة أي إذا هذا هو قيلنا أنت ترسله إن القيلنا ما تترسطان وتصا وبررتان. waxa idiga keenaya ragga idiga dabay oo taqaana marka aan sidoo u sii bariyo bakhleysan waxa weeyaan waa awalba wax caadada ku ahaydeen ee ku caad baxday halkan baa joogan sidoo loo dhaqmo bay loo dhaqmi doonaa hadii ay eeyay maxabiista saxan loo dhaqmaan waa waa waxa la dhigtay ciidanka qaranku inta baabuur roo furay maxabiista waa qabanay سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلام الدين هانتي بخير شرفت لنا كسو دافات دوني تكلمنا شين كسو دوالة مقال أسواداتك وصلت على كنال كنال بليس سبسكرايب سار هديات هرو نورو تشوك تنا هديات بادوك بحث ستاي واتايمر كواد مقال كنال سويدارية شرفت لنا كتبو قبطو عدو جمهورية دو سومال لان إنيكا غارسيا سيدو كلا بيج كنال إنو بوغدا ولاجي فلو بصو سارا قب قبر شاد بدنا ستي سوالك سنو دنو وطان waad hadaan taaga kasoo gudbo manaheena maanta qodobadiisa ugu toorka roolle suuga dadka suuga haggi loo badnaa u geeyay halkii awl aan ku balanay geeyay waad hay een lahaday waxa ku leeyahay halkii loo badnaa iyo suuga iyo waxan iyo calaacalkan iyo fulinimadan iyo dhamaantiin waxan aad magaraysan la bariyo washleynaysan hadda aad bilowdeen mid leedu ugu naxariisa doona maaha haddaad isleedahay dadka reer Soomaaliland waxaad niyadda ku jabin kartaa adigoo halkan ka soo baxbaxleeya waxba niyadda ugu jabinaysid nin walbaana siduu yeelo iyo dhitada uu dhigto unbaa la dhiganaya ciyada ka qarabkuna marka hore waxaa niman geesiyaala ulbaxyaala oo geerida u soo diyaar garoobay hadday dhintaan sharaf bay ku dhinteen ee sharaf darro iyo iyago isku xaaray oo shubagu saa uga qabanaya sidiinoo kale ma dhintaan soo maad garan ee waxaad dhigateenna way idin taala wala idiga aari doonaa wala idiga jari doonaa ala sil fududidiina ma maalinta yar afar laata ka saacadooda ina soo dhaafay wixii yaraa dayb jab muu ahayne ciidanka qarab kuwa leeayne gobay liic oha jabin baa horo loo wariyay waa yaro liicay umay jabin waa waxaase baxbaxaa idiga keenaysa warniga nin ragga haddaad tahay intaad waxna baxbaxaa iska daysid ragga maalin walba saa kuusoo kool garaynaya kula dawar waan joogaaye soo bax oo intaad u baxdid wax iska soo dhe fuliyuhu fuliy buu dhalay ee xaalka weynle yaa ragga agtaada maalin walba ka guudinaya ee kula war soo bax oo ka soo baxa cilaajkan aad ku xidhan tahay dibadda kugu sugayaa dad nin ragaa tahay kabarada lagaba soo horqaqaliye kaala yow ma garanaysaa wax iska kayde u baxwaa kuleeya yaa war idaad baa kula jooga halkii reeyan ogeyn ba garatay rag kaloo badan baa kula jooga haddii lagugu taagi waayo soo bax halkan ka soo nignigle laakiin kuwa u soo nignigle aad isleedahay ammaano wax ka dhigo buunbuuniyo waaweyne waa maalimo yar yaa maalimo yar baa u karsan maalimo yar way tirsanayaan waa kuwa cabaadaya adigu kaala horta waxaan ku weydiiyey mayna maskaxdeedeen ma lihide baridaaday afkaagu mayna islahayn waxaa baridaada soo maraya ee calooshaada isku soo jira afkaaga ka soo baxaya miyayna islahayn suga suga haddana waa hay cayn kalaad u hadlaysaa iminkana tan adiga maana ka ahayd fuleyo ilay fuleygo meelna waxa weya kuma hakadee timadii idinka ka ilaamidka ahaa ee isaad baa soo dhaaranaya waa arsanayna waa arsanayna asal adigu marka adoo wixii gacanta u haya u tiraha nabad u raadisa waa tahay horta afkaaga oo marba muskula jeeda waa qayb fuleynimada kamid ah waliba waa qaybaha ugu waaweyn ee duqnimada ee la yaqaano horena waa dhigid ugu sheego fuleygu isagoo xitaa gaca sarreeya buwaana kala qabtaa ay idhaahdaa qaylo dhaan tirsadaa inaad qaylo dhaan maanta tirsataan ood saa u barorataan waxaa idiga keenaya ragga idiga dambeeya waa taqaana ragga maanta aad isku cariseen
رجي اللي بحيدها رجي على لودن شرنا أو بنشرن صوك عسانة وحير وحير قليل سديني مكان مئتين كادل له يا وما لما عيار سديني مكان مئتين كادل له وحصصت دون توح بدنا تاريخ بدنا وهالكاني أتكتب بس كنا قندون تاعي إن رجي اللي بحيدها وصوك عسى وحير سلك لوك وحي سلك يا جسدي نبض الوجوش جا وحير الدوار لوك وحيسي إذا جسدي أنا متين فلوي متين بري بور بورنا بري ذا بورا وحير لوك وحي فلوي نبض هذا إنت هسوب على كسيس لا ألكم بوا شوكان سد الوردك مو بوردك متونا هذي أي محابيستا سحون الوردك مال وا وا وحير الوردك تي عيد غرقو إنت بابور روا فلوي محابيستا وقبلي مركا وحي كترتا إن آد مولد الرئيسان كرتو وحي أول أكسن تهي قوش هذا دنبي مركا مورا الكاليسا الوحي كستو دعا إلهي بلوغو حمديا واتهي هالبالين أود قولد الرئيسان وديار اللي على وحي كترتا قوش هذا دنبي إذن أهان تلبا een ragba la gowracay ragba caynka laga yeelay ragba sidan la yiri ragba waxa weeyaan een ragay dumar ka hortay kala beer jilacsay anoo u jixan jixmaayo ninka inaad erkay walaalkay ila dhashay Soomaalilandka ee ciidda horu joogay ee maanta u dhintay qaranka waxaad ogahay geesinimo ku dhintay iyo mayal adeegnimo iyo raganimo inuu ku dhintay ninka raga oo boqolaal u yahay fuleyga fuleyga waxaad ku taqaanaa ninka raga maanta uu yar jilac sanaado ayuu ka faa'iidaystay uu dooxa halka uu wali waraaqo dooxa yaa geeska waxa lagu yaqaan inta ka horimaado foolka fool inaad ambisiga tisida halka ka toogatay ama isoo halka ka toogtay gudiga laakiin fuliga waxa lagu yaqaan gadaasha inta soo maro ayuu mid cirtay yar xun kula daba ururta yaa waraabay dibaax baad isku nahay dibaax sidiisa buu waxa uu dishay uu walibana hawl iyo dadaal uu ka maray unbu wala waraabuhuna rakdu ka daba leefleefa si wanaagsan baad u taqaanaa marka libaxyaasha qaranka Soomaalida weli way nool yihiin in badan oo ka midina maanta way cartamayaan Soomaad garan waxa sugi kari laayihiin maalimo badan ayay sugi kari laayihiin oo soo socda waa in badan baan waxa idin leeyahay reer Soomaalina shacabkayga walaalaada dadkayga aad ku dabaaldegi doontaan aad farxin doontaan sidaad awalba u farxi jirteen mid ogsoonaado xasuusnaada in aad tihiin dadka guusha la dhashay ee farxadda la dhashay inaad tihiin sababtoo ah ragga halka idin jooga waad garanaysaan waxay geeyaan waad garanaysaan in ay yihiin geesi idiga dhashay si wanaagsan ayaad uga dheregsan tihiin marka waxba ha sugi waayina wax badan oo dhici doona salfudeedku ma fiicna rag baa sudungeela soo dareerin doona ee salfudeedku ma fiicnee in yar salka dhulka ku haya baan idin leeyahay in yar salka dhulka ku haya caalimo badan oo baroortu isqabsato baroortu waba oo aan weliba la iskugu soo kici doonin oo leewarka la iskugu soo dhimi doonin ayaa imaanaysa haddii shalay tool la iska geer dhimayay oo la isku turayay oo wax weeye wax la xeerinayay waxaas maanta isku soo idlaada gudaafadeenu ku dararay soomaalida karam haddii aad si yeelisaan sida qadar qaran yeela waa idin leeyahay sida qadar qaran yeelo ciidanka qaranka dhiirigelin la garab istaaga ninka raggii wuxuu kaaga baahayna dhiirigeliso tir war hore uu socod geesi baa tahay cayayaankan iyo waxa soo buufi hal minut kuma qaadanaysa intaasu idiga baahayn idinka qarab wax kale idinka ma baahan
waxaad la garab istaagi kartaan ee ugu weyne waa dhiirigelina waxaan idin leeyahay marnaba kuwan idin jabiyaha noqonina idinka oo moraalkiinu xun yahay oo gebigiinuba si kale ah hadday idin arkaan dee anu umalayn maayo inay wax badani maanta qaban lahaayeen inay qabanayaan waxaan idin leeyahay kuwa moraalkooga ay ciidanka qaranka ku dhisan yihiin ay ku howlgelayaan ay ku dagaalgelayaan ay ka shidaal qaadanayaan waa idinka kaalimihii ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland qaatay shidaalka yaan laydiga waayin baan idin leeyahay shidaalka yaan laydiga waayin soomaydaan garan afartan fulay ee halkan cilaajada ku xudhaan kasoo baqbaqle waxa weeyaan rag baa hortaagan waana isbura doonaan guryaha waa laga soo saari doonaa rag baa waxay wacad ku mareen ya maadaama dhulkoogii soomaaliland ka dambeeyayna ahayn rag looma ooyaana oo meelba aday ka yimid aanay ahayn inay sharciga yar iyo waxaa u laalaabi doonaan rag baa ballan ku maraye idinku waxaad samaysaan kaalimihiinu habbu xabaan idin leeyahay asaa inoo xeera yaynaan kala cabanin waxaanu idinla qaadannay cabdirasaaq khaliif iyo garaad jaamac garaac ismaaciilow inaanu sidiinoo kale maryaha dhiganno ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan haddii ay ugu tala galaan amba ay ugu tala galeen inay reer laascaanood cagta mariyaan gelinkumay qaadateen waa tahay haddii allaha u daleydmo wax kastaaba way iska soo idlaan doonaan way iska soo gabagaboobi doonaan sidii caadada ahaydba meelo badan aynu dhaqaano waa laga barooran doonaa waxba ha u baqanina waxba waxa weeyaan intaa inka badan laydigu booga inaad magaraasa sii moorar xubaataan haddii allaha u daleydmo waa tahay si kasta ahaataba haddaba intaa maanta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeen waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinaa daawashadaad muuqaalka daawateen inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii allaha u daleydmo waxaa idiga tagay sidaasiyo nabaadiino guul soomaaliland hawaarta soomaaliland nabadgeeda.